ur haween oo la magacbaxay Mamochano ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Berbera Beach ee Berbera ku qabtay kulan qaadan loogu urunayo xarun lagu daryeeli doono haweenka maskaxda ka jiran. Xaruntaasi oo laga sameyn doono deegaanka tuulada Xabaalo Tumaalo oo masaafo 25 kilometir kaga beegan dhinaca galbeed magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ururkaasi Mamochano, haweenka Berbera, mas-uuliyiinta degmada Berbera, badiba xubnaha golaha deegaanka Salaadiin Cuqaal Waxgarad, waxana ugu horeyn kulankaasi furtay oo faahfaahin kaga bixisay qorshaha dhismaha xaruntaasi Seynab Maxamed Cumar oo ku hadlaysay afka ururka Mamochano ee qurbajooga ah. Hadaan ku horeeyo ururka Mamochano, Mamochano Foundation waa urur la aasaasay 2018 waxaana laga aasaasay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxa loo aasaasay markii aan aragnay dhibaatada ay dadkan xanuunsanaya qabaan, ayaan u adkaysan weynay in badan aan waddanka ku soo noqonoqonay, in badan aan aragnay in dadkan xanuunsanaya ay waddanka aad ugu badan yihiin. Runtiina aanay daryeel badan helin ayaa waxaan isu xilqaanay oon u aasaasnay inaan sameyno ururkan aan intii Ilaahay noogu talagalay wax ka qaban karnaan wax ka qabanno. Marka 2019 ayaan isnay bilaaba, laakiin waxay suuragal baynoo noqon weydo xanuunadii dhacay darteed baan ka yar hakanay. Alxamdulilah, sanadkan bilowgiisi baan usoo anbabaxnay, aan usoo anbabaxnay inaan wax ka qabanno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, halkan Berbera nimi ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaray maayarka Cabdishakuur Cuddin, waanu mahadnaqaynaa isagaa dhul fiican la siiyey, dhulkaas oo dhul aad u ballaarana. Aan doonayna wax qabadkeeda inaan bilowno insha allah hadii Ilaahay ka dhigo. Marka maanta dahfurkan waa dahfurkii labaad. Dahfurkii hore Hargeysaan ka sameynay wiil ka hor, dahfurkana maadaama Berberi tahay magaaladii rukunka u ahayd, aasaaskana u ahayd in mashruuca ay ugu horeyso, ayaan garanayna ka furnay dahfurka labaad insha allah hadii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa gobollada oo dhan, sida qorshahaygunu qorsheysay, inaan gobollada oo dhan gaadhsiino. Laakiin nasiib waxa uu helay Berbera ayaa qaybtii koowaad, wejiga koowaad nasiib yeeshay. Imika sawirkii halka laga soo bandhigay nashqada, runtii nashqadan sameyneyna ahayd, laakiin haddana waxaa naga soo gudagalay, waxaan ku tashanaan isku afkaranay inaan dumar keliya ka dhigno wejiga koowaad. Marka hadda bilowdayagu waa dumar keliya, xarun dumar oo keliya aan samaynaynaa. Wejiga labaad ayaan ku daraynaa insha allah ragga iyo caruurtaba. Idinkana waxaan ka rajaynaa biidnillaahi tacaala inaad gacan ugu siisaan ragga dumarba, gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Marka inaan isku kaashano, wixii aan idinkala maar weynay inaad kula soo noqono, aad idinkuna nagu caawisaan. Maantana weerka meel dheer gaadhsiino, saasaan ku talagalnay. Waxa kale oo iyaguna soo dhaweeyey mashruucani khayriga ah ee hablaha qurbajooga ah ay isku xilqaameen Jaamac Madoobe oo ku hadlayay afka xubnaha golaha deegaanka ee Berbera. Aqoonyahan Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego, agaasimaha cisbitaalada Berbera Caashe Aadan Yaayo, Yuusuf ganacsade Yuusuf Cali Nuur, xogaya Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanay dhammaantood sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha. Arrinta ku saabsan dadka waalan ee aan maskaxdoodu caafimaad qabani waa duruuf adag oo ka jirta dalka oo dhan ka jirta. Waa waxaa keenay in wasiirkii maaliyaddu 200 shilin oo recovery oo dadka xanuunsadee balwadaadka qaadka iyo duruufaha ku keena in maskaxdooda in dadka meelaha lagu xidhayo laga caawiyo. Laakiin waxaad moodaa duruuftaasi weli duruuf dhaqaale ahaan la jaan qaadaysa maaha duruufta dadka waalan. Arrintaa Mama Foundation iyo mas-uuliyadda ay qaadatay annagu gola ahaan contribution wixii shakhsiyaadeen nagu waajiban waan ka qayb qaadanaynaa. Laakiin waxaan ku talinayaa ilaa daraasaad la sameeyo oo duruufta aad doonaysaan inaad ka midho dhalisaan siday u ekaanayso 10 sano soo socdan aanu la arki karo iyo siday u soconayso loo wadayo, in arrintaa meel la dhigo daraasaad ka samaysaan. Arrintaasaan idinku dhiirigelinaya, waayo goobta qayb ka noqonaysa ka samaynaysaan duruufta ka Berbera taalla indhihiina inaad ku soo aragtaan baa fiican. Munaasabaddan aynu caawa joogno oo lagu dahfurayo Mamochano Foundation oo runtii caawa inoo soo bandhigtay ujeeddada Mamochano Foundation ay u aasaaseen, iyagoo inala wadaagay sidoo kale waxqabadka ay doonayaan inay bilaabaan mustaqbalka dhow,
bulshadeena dadka ugu liita ama ugu jilicsan inay u gargaaraan ee dad badani xabsiga dhimarka waxay u yaqaanaan xabsi. Xabsi maaha waa meel xanaano oo lagu ilaaliyo laguna daryeelo dadka Ilaahay xuskoodii ka qaaday. Waan soo dhaweynayaa arrintan waa arrin lagu farxo habla waxaanu moodaa imika dumarku inay xaggii horumarka inaga horeeyay muddo runtii waa xaflado badan oo aan ka qayb galay aad bay ugu horeeyeen xitaa masaajidada iskuulada runtii aad bay inaga horeeyaan oo inkastoo barigi hore ninka ka nix jiray ninka inaad buu ka nix jiray laakiin imika ku farxaa ninka waxaan la aanay imika waxa uu waxaan la aanaa ninka aan dhalin waa goblan tamam iyo dalashay intaas isku dhaanta imika waxay arrintan foundation hablaha aad baan ugu ducaynaynaa waan ku mahadsan yihiin wixii ganacsat ahaan oo odayaal ahaan nooga soo hagaaga iyo intii awoodda iyo talo iyo talbixinna diyaar baan u nahay waan idin ducaynaynaa. Ururka qiimaha badan leh ee Maamo Janno muddo badan baa la naawilay hablaha iyo ragga isxilqaamay ee carriga Norway ka soo kicitimay ee hindisaha intaa leeg u fikiray ee xabaalo tumaaloodna gartay inay ka sameeyaan mashruuca ballaadhan ee intaa leeg gaar ahaan gobolka saahil kana tirsan tuuladaasi runtii waa wax weyn oo noo soo kordhay. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen iyo fikirka Ilaahaydi soo dhex mariyey kuwo midho dhala oo ku guulaysta oo gobolkana wax weyn u soo kordhiya ayaan Ilaahaydi ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo fursad weyn ah inaan idhaaho markii aan imi gobolka saaxil ee aan ka shaqeeyey qaybta caafimaadka. Waxaan ahaa qurbo joog, waxaan rajaynayay ilaa intaasoo dhan bal ina ciduniga daba timaado oo la yidhaho ka dhaqaaq daba annaga mid cusub dhisayne waad soo daashay. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan maanta fariintaa helay inaan maanta muxuu ahaaye ururka hablaha ee isxilqaamay in inta badan habluhuna commitmentkooda kama soo noqdaano rajo aad iyo aad u fiican baan leenahay. Hablihii bay nagu soo kordhay maasha allah qurbo joogti bay noo timi. Maamo Foundation hadday dumarka qaabishay hadday ragga qaabishay waxaan waa resource, waa adeeg soo kordhay, waa wax soo kordhay. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Runtii caawa farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Hawshan aan caawa halkan isugu nimi waa hawlaha aan dalka ku badnayn. Marka hore ilaahay baa mahad leh mar labaadka hablaha waliba dalka fog ka yimi ee isaasaasay iyo inamada la shaqaynaya Maamo Foundation, Maamo Janno Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan umalayna haddana maamulkan ahay ugu raan dhowr jeer waan la kulannay hami badan iyo maxay ahaytoy iyo rabitaan fara badan bay xambaarsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa hamiga ah xambaarsantiin ilaahay idin rumeeyo. Annagu horena waa idinla shaqaynay commitmentna waa idin siinay waana idinla shaqaynaynaa intii itaalkeenna ah. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo kulankaasi soo xidhay ayaa hablaha qurbo joogta ah kalsooni iyo isgarabtaag u muujiyey isagoo xusay in mashruucan yahay kii ugu habboonaa ee la isku howlo ka maamul ahaanna ay dhinacyada ka joogsan doonaan. Waxaan ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa hablaheenna qiimaha leh ee hawshan u kacay in ilaahay subxaana watacaala way ka libaanayn ifi akhrada ilaahay kuwa libaana ilaahay ka yaba. Hawshan ay soo xilqaameen oo waxyaalaha ilaahay waxnabeena basharka hawla dunaah mar labaad ugu saddexaad ugu ducaynay waxaana iska taagno aanu la qabanno aanu gacan siino aanu iska bataagno si aanu aragno barahadda sawta maxaa badan caafimaad buu sheegay haba yara taamin sawta quruxda badan la iyo dhirta iyo dhismaha iyo dee ilaahay ha u soo dhiibatee ilaa ilaahay waxba kumaha malaayiin doolar oo dadkii noogu dambeeyaan oo dadkiina ku geysano ilaahay ha u soo dhiibatee bilaatar. Maxamed Cabdillaahi Soofariste Star TV Berbera. Hadal
هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاحي